guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol ayaa maanta ka guddoomay qalab lagaga hortagayo xanuunkaasi shirkadda gaadiidka waaweyn ee somaliland ee tawafiiq waxaana qalabkan uu isugu jira mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalabka wajiga iyo gacmaha lagu xidho iyo qalab kale oo lagu talagalay nadaafadda iyo ka hortagga xanuunkaasi coronavirus waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay sida ay ugala qayb qaadanayaan maamulka gobolka saaxil sidii xanuunkaasi loola tacaali lahaa guddoomiyaha guddida gaadiidleyda waaweyn ee somaliland ee tawafiiq cumar ismaaciil waxaana uu sheegay inaan ahayn deeqdii ugu horreysay ee ay soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka ee gobolka saaxil tawfiiqa ururka gaadiidleyda tawfiiq waxaanu diyaar u nahay saakeenu halkan u nimi inaanu dawada caawimada gobolka xaaladda lagu jiray coronaviruska aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha maayarka oo aanu caawimada haddii hala kadhigayo aanu intaa maanta aanu isni dadkiina tara dawadu waxay ka kooban tahay waa qalabkii loo baahnaa oxygenkii wixii la xidhan iyo wixii waxyaaba noocaas weyiin guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba ka mahadnaqay qalabkan la soo gaarsiiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil dr bashiir diiriye jaamac oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono ka hortagga xanuunkaasi in aanu ka guddoonno shirkadda gaadiidleyda tawfiiq transportation oo ah muwaadiniin isxil qaantay oo garatay inay maanta xaalad adag lagu jiro ilaahay hanaga haya xaaladda diyaargarowga xanuunkaas covid-19 la yidhaahdo coronaviruska oo adduunka oo dhan si ba-an ugu faafay inaanu ka guddoonno qalabkan ina hor yaalla oo ka kooban qalabkii laga xidhan jiray marka qofka xanuunka looga shakiyo hadday tahay muraayado hadday tahay goonankii la xidhanayey hadday tahay agabkii nadaafadda ee lagu faraxalanayey iyo qaybo ka mid oo ay ku jiraan maasaskii sanka laga xidhanayey golofiskii iyo oxygentiiba agabkaasi qiimo badan buu ugu fadhiyaa maanta qof kastoo xirfadloo caafimaada garanaya baahida loo qabo duqa magaalada berbere cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa sheegay inaan ahayn deeqdii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyaan ganacsatada kala duwana ka shaqaysa magaalada berbere iyagoo si gaarana ugu mahadnaqay guddida gaadiidleyda waaweyn ee somaliland ee tawafiiq kasta iskaashataa ka mid aba ilaahaha u barakeeyo waayo waxay ka timi hantidan waxay ka timi xooggoodi iyo diidkoodii bay ka timi ay ugu tabaruceen dadka guddoomiyaha iyo guddidiisana hadba iyagana aan runtii ugu ammaanaynaa waayo intay xilka hayeen muran iyo buuq iyo qaylo iyo jaafajiraq intaba waa laga raystay waxaana leenahay halkaa ka sii wada waxaa muujiseen isbeddelka iyo xoogga awoodada ay leeyihiin dadka reer somaliland ee gaalnida ah ee ay leeyihiin waxaan jecay laba qodob inaan uga faa'iidaysto dadka reer berbera laba qodob bayna hor yaallaa qodobka aynu hor yaallaa u horreeya waxa weya inaan ilaalino oo amiirta layna siinayo oo ah inay nafteena iyo nafaheena badbaadinno oo la maqlo oo qof kastaaba oon ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka daalibeyne inaad badbaadisid walaalkaa walaashaa inantaada inankaaga iyo ehelkaaga inaad badbaadisiyo naftaada inaad badbaadisid intaasaa lagaa barayaa lagu celinayaa qodobka labaadna waxa weyaan inaynu diyaargarowno ilaahay subxaana watacaala inaa korhayo laakiin inaan diyaargarowno oo maxaynu haysano inaynan gacan kale usugnin waa shirkadii ama waa ganacsatadii afraad ee ka soo jawaabta hawsha aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa runtii iskaashatadu hadda waxay nala joogay waa guddigii gaadiidleyda tawfiiq bay nala joogtaa nin kasta oo gaadiid weyn lahaa oo ku xidhnaa iskaashatada wadakada berbera soo galay qayb buu ka yahay alaabta iminkana soo gaadhay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaantiinba waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalkiina ganacsatada kale ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsata ha noqoto ee gobolkan waxaan mar kale ugu baaqaynaa iyagana inay gurmadkooda kala soo qayb galaan lagaga hortegayo hadday daaweyn tahay iyo hadday agab kale laga gaashaamanayo tahayba maxaan ku dhahdaa ee dadka loo fidinayo galabkan kala duwan ee ay maanta soo gaadhsiiyeen guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol
ururka gaadiidleyda waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxa ku jiray mishiinada naqaska iyo sidoo kale qalab ahamiyad weyn u leh koortaga xanuunkaasi. Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.